inna lillahi wa inna ilayhi raji'un safiya cali yuusuf maanta teedii bay noqotay eebbe ha u naxariisto inta ay ka baxday ee qoyskeedii iyo caruurteedii ay kow ku yihiinna samir iyo yemen ha ka siiyo warbaahinta oo dhanna sabir jamiil ilaah ha ka siiyo safiya cali yuusuf aqoonteeda waxa iga badiya oo keliya rashiid sheekh cismaan iyo rag uu ku jiro oo waxay ii leeyihiin intii beli gubad leh laakiin safiya aqoon badan baan u lahaa saddex iyo sagaashankii baanu isbaranay waxay ka mid ahayd astaamaha warbaahinta ee dadka soomaalida khaasatan reer somalilan shukri xariir allaha u naxariisto oo muddo gaaban ay kala horreeyeen iyo safiya ayaanu uga yimid reer iyo hargeysa waxay ahayn laba dumar ah oo waxqabadkoodu uu ragga wax dheeryahay safiya waxay ahayd qof intaan ka aqaan hadal cad qof intaan ka aqaan barnaamij diyaarin wanaagsan qof intaan ka aqaan brestijkeeda iyo gudbinteeda iyo barnaamijkeeduba uu yahay mid aad iyo aad kuwaaliti u leh qof dadka ururisa oo deeq badan oo ka warhaysa dadka hadba qofka waayaha ku sugan yahay iyo xaalkiisa muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay marar aanu waxbarasho warbaahinta wadaagno oo aanu muddo dheer galo marar aanu barnaamij wada samayno marar aanu wasaaradaha qaarkood aanu usoo wada shaqayno waqtiyo adag oo duruufo lasoo maray waxay ahayd hooyo caruur leh oo dhasha oo nuujisa oo korisa oo haddana howlkar ah oo shaqaysa oo iyada oo ilmihii mataranaaska shaqsiinaysa haddana waajibkeedii xagga miidiyaha iyo warbaahinta gudata oo aan uga habsaamin gurigeedu wuxuu noogu dhowaa timacadde markii ay idaacaddu ahayd wixii ka horreeyey 4 November 1990 oo radio hargeysa ay u guurtay radio hargeysada maanta iyo reer hargeysadii hore ay ahaan jirtay timacaddaana duganin gurigeedu wuxuu noo jiray waxaan 10 talaabo ahayn waxay ahayd qof gurigeedaanu ku ururo qof gurigeedaanu wax ka cunno aabaheed baan aqaanay allah u naxariisto hooyadeed baan aqaanay mahad baan aqaanay allah u naxariisto sayidkeediiha oo ka horreeyey caruurteeda oo 5 ah mid aanan yacnihii abti oo ahayn oo aanan dhabta ku qabanay mid aanan aqoon wanaagsan iskuul ahayn muu jirin dee baryahan dambe shaqaalaha warbaahinta iyo dadku ay aada u barteen oo la kordhay 10 istaqaan iyo dhowr 10 istaqaan iyo 20 istaqaan baa la ahaan jiray qof waxay ahayd safiya allah u naxariisto waxaan la ilaawi doonin inaan war gudbiso oo war idaacad ka akhrida ibnaadamka ugu war cad bay ahayd ee ugu war qurux badan ee ugu war sheegid wanaagsan islaamaha suuqa jooga haddii la weydiiyo way yaqaanaan safiya sidee war u akhrido ragga aqoonta leh way yaqaanaan dadka intii soo gaadhay way yaqaanaan marka iyada oo dhalinyar oo da-yar oo inan yaroo dhuubana ayaa dowladdii hore ee maxamed siyaad barre ay keentay idaacadda oo training mtana loo keenay safiya biibsi baa bergaa lagu naanaysa allah naxariiso xaafada biibsiga ay ka timi magacuu ku soo raacay safiya markaa way ku kortay idaacadda oo ay ku guursatay oo ay ku dhashay oo ay ku kaalin qaaday oo ay waay arag iyo aqoon iyo khibrad intaba ku yeelatay ilaa maantana sidiibay safiya ahayd horyaalka dadka ka hadla idaacadaha oo mar ay war safiya isku soo taagto maay ahayn qof ibni aadam salugi kara iyo qof yaraysan kara ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo inta ay ka baxdana sabri iyo iimaan saadiq aha ka siiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.